سؤاشة كوساب سن صوماليا يا صوماليلان دين إن بدن أو مدة يا هذا السعودية بتجوعي شركة دين سعودي صوماليلان حقي مريان محارج أو سعودا محاد سكوهيسان محا إمكا مسك دين سارن محارج دو تاين لسكو صو نقلو أمال لكالو أو سوق لكالو عبد الرحمن أرتو حان ربعنا نكوش بدل كان دبات حق لها كده علي دبات هذا سي لبي سوق جرتي مد دولت قرن أو دلك كجرتي إيجيستي iyey mid dagaaladii sokeeyay ay geysteen dhibaatooyinka Soomaaliland ama wqooyiga Soomaaliya dhibaatooyinka dawladda bariga dalka ka jirta ay geysatay waa dhibaato aad iyo aad u xanuun badan waaye dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lacagti cashuurta ee laga qaaday qalabkii lagu iibiyo lagu dilay si aad u dhibaatoon wali xanuun badan arin xanuun waaye ee dabcan dalka dhana dhibaatooyinkaas way ka dhacday laakiin waa loo sii kala badnaa gobolada wqooyiga dhibaatooyin aad u badan wixii dhacay markaan soo xasuusano waynu gubay waan ka xunnahay waan aad iyo aad u murugoonayna ee dhowr mar horena waa iri waan ku cilinaya waa arin xanuun badan ay ahayday ee dawladda bariga joogtaana sameysay maanta dawladda joogta ana madax ka ah magaca dawladnimadana aad iyo aad ayaa arintaas ugu xunnahay mana rajaynayno Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto dawlad dambe oo waxa soo kale ay ka suuroobaan wax kasto yimaadaba cudur daar looma heli karo saxna ma in dadka in lagu laayo xanuun kaas dhacay wuxuu u baahan yahay waqti dhowr oo biskoosha ah oo soo biskood u baahan yahay waxa socotaana waa biskoodi Soomaaliland hadda waa meel nabada horumar badan ka jira dadaalo badan socda annaguna duruufo gaar ah ku jirnay hadda koonfurt waa ka soo baxayna wadahadalku waa bilowday waxaan qabaa in la wada hadlayo sideeda horumarkii ka mid tahay la gaaray aad iyo aad ayaan rajo badan u qabaa in guul la gaarayo laakiin ma degdegsanin degdegsiiyo soomaalidu koonfurta joogta xukuumadda geedkii roor lagu karo roorroora looga soo degaay inaan degdegnama doonayno midnimada in la soo celiyaan rabnaa ma ka tanasulin mana ka tanasulayno laakiin waxaan rabnaa in loo soo celiyo si raalli la isaga wada yahay oo mar dambana aanay ku dhumi karin marka qadiyadda Soomaaliland way taagan tahay waan daba soconaa weli kamaanan quusan mana la kala tagaayo in la ismacsalaameeyo wax la yiraahay ma jiraan in la wada jiraa jirto oo si la is rabo ayadoo la is rabo la wada jiro in la isjujubo.